wasaaradda qorshaynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Puntland ayaa toddobaad labo maalmood u soconaya u qabatay hay'adaha wasaaradaha dowladda Puntland iyo bulshada rayidka. Kulankan ayaa ujeedkiisu daarnaa u adkaysiga habaaraha, waxaana goobjoog ahaa gaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Puntland Sharmaan Kacsan agaasimayaasha waxyaha kala duwan ee wasaaradda qorshaynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda, hay'adaha iyo bulshada rayidka. Gudoomiye ku xigeenka Bunsa Mustafa Cabdulaahi ayaa tilmaamay faa'iidada tababarkani uu leeyahay. Waa mahad celiya wasaaradda qorshaynta ee bulshada rayidka oo runtii shaqooyin badan oo bulshada qaybaheeda kala duwan ku hawlan. Waxaan rajaynaynaa inaan working group-kan ka qayb qaadano. Waxaan rajaynaynaa shirku ee labada bari oo socdo ee tiimka naga jooga iyo annaguba inaan si mug leh oo runtii technical aan uga qayb qaadano wixii maskax iyo aqoon iyo intaba aan insha Allah iyo khibrad aan haynaa insha Allah tiimkan la wadaagno wixii kalena aan tiimka iyo wasaaradda iyo laamaha dawladda oo nooga khibrad badan aan ka qaadano. Ali Salaad madaxa hay'adda World Vision Puntland ayaa sheegay in rajaynayaan inay noqoto madal ay isku yimaadaan wasaaradaha ka shaqeeya hawadkaysiga habaaraha. Halkan madal ay noqoto isku imaanayaan maxaa la yiraahdaa wasaaradaha kala duwan oo ka shaqeeya maxaa la yiraahdaa adkaysiga dhinac kastuu geli karaa. Wuxuu geli karaa maxaa la yiraahdaa beeruhu, geli karaa wasaaradda beeraha iyo deegaanka, wuxuu geli karaa wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda xanaanada xoolaha, qorsheynta oo isku dubaridaysa hadma. Marka inay noqoto madal isugu wada yimaadaan wasaaradahaas oo dhan ay ka tashadaan si loo baaraandegi lahaa deegaankeena Puntland, laba dhibaato soo gaara, ama abaar aad iyo aad waxa weeye aafo u ah, ama waxa weeye maxaa la duufaano iyo maxaa la yiraahdaa floods. Arintaas labadaas season baa la yiraahdaa Puntland ay badanaa bay soo martaa. Marka waxaan ugu talagalnay madashan in laga baaraandego si looga hortegi lahaa arrimahaas waxa weeye Puntland markastaba kusoo laablaabta oo abaarta iyo maxaa la yiraahdaa iyo dabaylahan iyo duufaanadan iyo biyahan badan oo loo yimaado iyo roobabkan wata. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Puntland Sharmaan Kacsan ayaa furay tababarka. Kulankeenan maanta waa runtii kulan aad u qiimo badan oo aynu kaga hadlayno mashaariicda dalka ka socda, mashaariicda ugu muhiimsan ama mashruuca ugu muhiimsan aynu kaga wada xaajoonayno. Waxaanu soo aragnay mashaariic ka hadlaysa horumarin iyo emergency. Mashruucan wuxuu u dhexeeyaa horumarintii iyo xaaladii bini'aadantinimaba u dhexeeyaa waa adkaysi. Waad ogtihiin waxaan ku jirnaa fatahaado iyo abaar, laakiin ma jiro wax u dhexeeya labadaas. Marka mashruucan adkaysiga wuxuu u dhexeeyaa labadaas, waxaana uu wax badan tarayaa in ay bulshada Puntland kuwada nugulka ay u adkaystaan abaaraha, dabaylaha, daadadka, waxyaabahaasoo dhan adkaysi u leeyihiin oo loo abuuro qaabab ay mataqaanaa u noolaan karaan, uga soo kaban karaan haddii inkeys ay wax dhacaan. Kulankan wuxuu daaran yahay in aynu ka wada xaajoonno maxaa guulo la gaaray sanadka 2020-ka, halkee baynu maraynaa, maxaa khaldanaa oo waxa weeye mashruuca ka khaldanaa, maxaa cashar ka baranay intii uu socday mashruuc. In laga wada xaajoodo waa muhiim, si open line loo wada xaajoodo. Waxaan u malaynayaa sumre baa loo badan yahay BRICS, laakiin waxaan u malaynayaa in kaalo keliya ay ka socoto oo BRICS mataleysa. Waxaan jecelnahay in kulamada noocan oo kale ah markii la qabanayo all waxa weeye hay-adaha ka shaqeynaya wadkaysiga ay isku yimaadaan oo laga wada xaajoodo caqabadaha jira. In laba hay-adood haddii ay hal meel ku wada jiraan sidii looga fogaan lahaa overlap inuu dhaco, in laftirkeeda laga wada hadlo oo lagaga hadlo madalaha noocan oo kale ah waa muhiim runtii. Waxaan soo dhoweynaynaa kulamadan iyo kulamo la mid ah in laysugu yimaado oo si open ah loo discuss gareeyo, looga wada xajoodo caqabadaha jira iyo sidii loo gaari lahaa bulshada Puntland kuwada nugulka oo meelaha aadka u fogfog ku nool sidii loo gaarsiin lahaa mashaariicdan caynkan oo kale ah. Maxamuud Faysal, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.